munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed isla markaasina lagu xusay 87 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkii gobnimadoonka Israel oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo qaar ka mid ah agaasimiyasha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhalinyaro ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabada iyagoona ka sheekeyay doorkii xurriyadda Soomaaliya ay ku lahaayeen dhalinyarada geek oo kaliya hadana magaag wali baan bedelayno magalanka saay Somali Youth League ururka horumarinta ama Somali Youth League NBN dan ururkaas walbadan oo muddo Soomaaliyeed wax taran lahaa ayaa ku shaqeeyeen laakiin dadkaasna xilligaas percentage kaas boqolto atisha maaniyo kumista qof ahaayeen percentage ku geekeena waan ku yaraayeen laakiin may awoodina waan suubiyana iniyo may daraayso gumeysigi wadan dhamaanki duul iniyo wadan ku meel raasiyo ku saaran meel raasitaas dad dhalinyaro suubi may suubay sabto aan biyo sabto suubiyan meeta dhalinyaradu ku go'an tahay iniyo wala suubiyan laakiin geeku hadda dhalinyaro baa gibtu aadishan anta dhalinyaro inta ka fadhiyana wala suubinay wa dhalinyar way iskare laakiin meel raasiyo may noqon maana commitment meel wal oo ku go'naanshe oo meel walba oo geeka gobolada Soomaaliya ku dhihayta unoona qayb ku ana inuu maalintaan wiinayna maalintan waliba hambaarsanta inii oo dhalinyaradii oo meel raayish Soomaali iyo xalaska jarta to koor hasamta biidi tumisa diid qof haayeen leenka do ay ama la xasuusada iyo inii meel raayish dhalinyarada sidoo godob iyo iska weydiyaan maalintan haato sidoo godob iyo iska warsadaan iyo muhiimada lan sameeyeta sidoo godob mayo dhalinyarada meel raayish inii oo baahidi oo maalintan haato habandhikan sheegan dhalinyarada wali baahidi eeta ini meel raas wali hormar ee la deeriyo dhalinyarada suubiyan la sheega ini wali caqabado ee jar oo challenges ee yaani dhibaato dhalinyarada la kulmay la sheeg gudoomiyaha degmada Baydhabo mudan ee Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa iyaguna dhankooda ka sheekeyay doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen in dalka laga saaro gumeysiyaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga waxana dhalinyarada maanta ay kula dardaarmeen inay ku dadaalaan sidii dalkooda u jeclaan lahaayeen isla markaana wadaniyada ay ugu difaaci lahaayeen dalkooda sida adanka ay yala dirayeen wala la dirayn raayitaa in dalka xorriyadda Soomaaliyeed ay xorowto xorriyadna ala shaqadada ka badana dalmayna adduunka laga xatraabsay naqadan ka badana jiilkii yar oo jeneration ku cusub habayn walbarada oo dowlad naqadan dalku gaamiya yan ka tala galayo man ka tala galna qabiil in burburin in dhibaato dambe dalka soo bixin ka tala gal u tala gal jawi hay intaanta si sheegay in dalka horumara adduunka la sano dhaal laban daqada oo dadka yar yar oo habay walbardaan xurmad dheer yaani waxa ay dowlad daqadaan ganacsi suubsadaan meel la jeediyo suubsadaan wadan iyo suubsadaan kama daqadaan unitarianshinka ama garada gudoweyn fadhadaan yaa dadka wala hore yaa dagaalamayaan iyo qabran kale hore dimadil qaaday dowladda nagadeen hatana iim shooyi qorshe joog mahayn dalka hal burburiyay dalka Soomaaliya dalka dibad burburiyay aragayta mayle baaya dhalinyarada han dagaalamaha iyo oo ka jar shabaab ha dowladda ka jarayo may hore horbare suubayta bal baayeen wadanka horumariyada bal qabta siraj sheesa qurbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo.